waatuma haweeneeda dhawaantan laga afgambiyay waddanka Myanmar ama bah Barma loo yaqaan gabadhan waxaa la yiraahdaa magaceeda rasmiga ah Aung San Suu Kyi fadlan daawada like sar share garee si dad badan ay u daawadaan muuqaalkeena adiga oo subscribe kana raacinaya daawadayaal waxaan warbixintan ku eegaynaa waayaha nololeed ee gabadhan Aung San Suu Kyi la yiraahdo ee imika maxbuuska ah Mrs Aung San Suu Kyi waxa ay ku hadashaa afar luqadood oo kala ah English Jabanees luqadda looga hadlo dalka Barma iyo afka Faransiiska haweeneydan waxa ay dhalatay 19kii bishii Juun sanadkii 1954kii waxaana nolosheed inta badan ku soo barbaartay dalka Myanmar inkastoo sanada badan ay dibadda ku nooleed waxaase inta badan ay la nooleed hooyadeed oo markaas ahayd safiirka waddanka Myanmar u fadhiyay dalka India waxa kale oo hooyadeed ay ahayd danjiraha dalka Barma u fadhiya waddanka Nepal waxaana dhalay gabar caan ah oo la yaqaan isla markaana dhanka diblomaasiyadda aad looga yaqaan oo iyana la yiraado Khinki la yiraado waxa kamid ah jaamacadaha ay ka baxday gabadhan Aung San Suu Kyi la yiraado University of India oo ku taala waddanka India sanadka markuu ahaa 1946kii waxa kale oo jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska ka baxday sanadka markuu ahaa sidoo kale 1968kii waxa ay in badan u shaqeysay jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa waxaana markii ugu horeysay ay guursatay nin la yiraahdo Michael Artis la yiraahdo waxaana guurkeedii ugu horeeyay u dhacay sanadka markuu ahaa 1972kii waxa la sheegaa nolosheeda inta badan in ay ahayd qof u halgama dhinaca xuquuqda aadanaha Mrs Aung San Suu Kyi waxa la sheegaa sanadka markuu ahaa 1998kii inay noqotay xoghayihii guud ee xisbiga imika ay ka tirsan tahay ee la yiraahdo NLD waxaase mashaqadu ay timid sanadka markuu ahaa 1999kii waxaan la sheegay in muddo 15 sano ay xabsi ku jirtay hore ayaa gabadhan waxaa xabsiga u dhigay militaryga dalka Myanmar markii ugu horeysay waxa ay doorashadeeda dhinaca siyaasadda dalkaasi ku guuleysatay sanadka markuu ahaa 2013kii ilaa iyo 15kii intuu dhaxeysay waxa ay haysataa abaalmarinta nabadda adduunka marka aad joogto gudaha Myanmar aan ayay ka tahay oo dadka reer Myanmar waxaaba ay u yaqaanaan hooyadii dimuqraadiga dhinaca siyaasadda waxaa la sheegay in ay tahay ahweenay karti badan oo aad u dadaal badan waxa ay ku guuleysatay doorashadii xisbigeeda ay u soo sharaxdeen sanadkii 2012 ilaa iyo 2015 intuu dhaxeysay waxaana la sheegay in markaasi ay heshay guud ahaan codadka ay dhiibteen shacabka reer Myanmar 86% waana mid kamid ah siyaasiyiinta looga jecel yahay gudaha dalka Barma waxaase ay marada ka dhacday sanadka markuu ahaa 2017 xilligaas oo militariga dalka Myanmar xasuuq aan kala soc lahayn ay u geysteen muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya iyada iyo militariga dhowr mar ayay isku dhaceen oo xaaladda ay meelhoonka gaartay mid ka mid ah jannalada militariga dalkaasi ayaa la sheegay in dhowr mar uu u hanjabay waxa kaloo la sheegaa inay tahay qof inta badan isku daya in ay wax ka bedesho shaqada markaasi ay gacanta kula jirta 2015 doorasho weyn ayaa ka dhacday dalka Barma iyada ayaana ku guuleysatay 2017 hadii aan dib ugu laabno waxaa dhacay xasuuq aan caadi ahayn oo loo geystay muslimiinta Rohingya waana mid keentay in dalka Gambia oo ka tirsan qaarada Afrika uu gabadhani maxkamad la fuulo markii ay ka hadlaysay maxkamadda dambiyada adduunka ICC waxaa sheegtay in militarigeedu ama dalkeeda uusan gelin wax dambiya sababtu waxay ku sheegtay in waxa la sheegaya ay tahay waxa ay warbaahinta bunbuninayaan sidoo kale waxa la sheegaa in amarkeeda lagu xiray ilaa iyo 4 wariye oo wakaaladda wararka Reuters iyo warbaahinta kale ka howlgalay kuwaas oo dalka Myanmar u joogay in ay baaritaano ku sameeyaan bal wixii dhacay goorma hadaba iyada iyo militariga dalkaasi ay soo weyn isugu hor yimaadeen wararka qaar waxa ay sheegayaan in markii maxkamadda cadaaladda adduunka looga yeeray ee ICC halkaasina ay dalka Gambia ay maxkamad kula kortay Myanmar ay aad uga soo niyajabtay mid ka mid ah sawirada ay soo bandhigtay dawladda Gambia ayaana aad wajigabah ugu noqday haweeneydan Aung San Suu Kyi la yiraahdo intaas wixii ka dambeeyay caalamka waxa ay ka noqotay
tuka ambaar leh dalal badan ayaa aad u dhaleeciyay waxa sidoo kale to laga laabtay abaalmarintii nabadda ee la siiyay waxa sidoo kale to laga laabtay abaalmarintii nabadda ee hore loo siiyay waxa kale oo la sheegaa in xirir wanaagsan ay aad u lahayd ra'iisul wasaaraheeda iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda intii u dhaxeysay sanadkii 2016 ilaa iyo 2020 oo ugu dambeeyay lafgambiyay 2019 iyada oo hadlaysay ayay waxa sheegtay in Burma ay markan u baahan tahay dimuqraadiyad hore u socota laakiin muddo kadib militariga dalkaas ayaa gabadhan aad uga carooday oo xilka ka tuuray doorasho sanadkii aan soo dhaafnay aakhirkiisii ka dhacday dalka Myanmar ayaa waxay si weyn ugu guuleystay gabadhan la yiraahdo Aung San Suu Kyi waxana militarigu ay sheegeen in markaasay musuqmaasuq badan u dhacay waxa kale gabadhan loo haystaa in lacag badan ay lunsatay intii ay talada joogtay waa eed ay u soo jeedinayaan militariga dalkaas waxa kale la sheegaa inay ahayd ama ay isticmaalaysay qalab mamnuuc ka ah dalkaasi oo gurigeeda yaalay oo sharci darro ah waana mid ka mid ah dacwadaha hadda loo haysto waxaaba loo haystaa inay tahay qof qaran dumisa 15 sano oo ka tirsan nolosheeda ayaa la sheegay gabadhan in ay xabsi ku qaadatay waxayna ku caan baxday qof u dooda xuquuqda aadanaha kasoo inta aanay dhaxda baalan fadeexadii 2017 haddana dunida aad looga ma jecela ugu dambeyntiina waxa ay sababsatay militariga dalkeeda dabeecad ahaan waxa la sheegaa inay tahay qof aad u furfurun oo doonaya amaba isku daya in ay halka gaarto aqabadaha hortaagan dhowr maalmood ka hor intaan la afgembin ayay sheegtay in militariga dalkeedu ay qorsheynayaan in talada ay xuquuq la wareegaan waxa kale oo isku dayday in gacanta militariga ay ka baxsato laakiin militariga oo si dhifoon xaaladeedu la socday ayaa sheekadaasi diiday markii ay doorashada dalkaasi ka dhacday bishii November ee aan soo dhaafnay ee 2020 ayayna ugu dambeyntii eersatay jicidda qulumaha ka dhaxeysa iyo dalalka caalamka ayaana si weyn u cambaareeyay wax ka badan 20 sano kadib ayay hadda mar kale xabsi dib ugu laabatay militariga dalka Myanmarna uma eka mid sii deynaya waxa kale lagu haystaa lacag iyadu ay leedahay oo dibadda yaala waxana markan adag in xabsigaasi ay ka soo baxsato Aung San Suu Kyi waxa sheegtay in sanadihii la soo dhaafay ay aad u walwalaysay amaba militariga ay ka walwalsanayd dalka Myanmar ayaa caan ku ah afgembiga iyo talada oo xoog lagu kala qaato waxa ay sheegtay ka hor inta aanay militariga xabsiga u taxaabin in shacabku ay dibadda u soo baxaan isla markaana militariga doonaya in talada dalka Afgambiyaan aanay warkaas ka yeelin hadda dalka Myanmar waxa ka soconaya dibadbaxyo aad u xoog badan oo dhamaantood iyada lagu taageerayo bishan aan ku jirno waxa ay ka soo muuqatay maxkamad ku taala dalkaas gabadhan waxa ay sheegtay in aanay iyadu dambi lahayn inkastoo qaabka ay dacwada kaga qaybgalaysay ay ahayd hab muuqaal ah magaalooyinka sida weyn gabadhan looga jecel yahay waxa ka mid ah magaalada iyada ku dhalatay ee la yiraahdo Yangon dadkana waxa ay hadda ku dhawaaqayaan in la sii daayo hooyadii dimuqraadiga inkastoo militariga gabadha tani ay aad u naxib yihiin haddana shacabka waa ay jecel yihiin sababta waxa la sheegaa in markii ay talada timid wax badan ay ka qabatay saboolnimada ka jirtay waddanka Burma laakiin tan iyo 2013 dalka Myanmar oo iyadu ay hoggaankiisa ahayd ayaa hadda mar kale militariga u gacan galay gabadhan aabaheed oo la yiraahdo Aung San waxa shirqool ku dilay dawladda Ingiriiska sanadka markuu ahaa 1947 waxna la sheegay in markaasi dagaalkii labaad ee dunida uu si weyn u taageerayay waddanka Japan aabaheed waxa uu ahaa sarkaal muhiim ah oo ka tirsan ciidamada dalka mararka qaarna waxaaba la sheegaa inuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee ay ka go'do talada dalka Myanmar kadib markii mashaqada ay dhacday sanadkii 2017 waxaa lagala laabtay abaalmarintii nabadda ee la siiyay sanadka markuu ahaa 1990 waxaa la sheegaa in siyaasad ahaan madaxdii soo martay dalkaas ay wax badan kaga duwan tahay sida in shacabka ay qurubtooda kasbatay iyo sidoo kaleeto in wax ka beddelay ku sameysay dhaqaalaha waddanka Burma isku soo wada duubo hadda waxa ay ku jirta xaalad aad u adag Thank you.